dhawaada warka galabnimo ee calan sida midiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meelka furu daawo wararkii u dambeeyey waa galabnimo talaada ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog isbeddel ku yimid taageerayaasha nabad iyo nolol iyo baraha bulshada oo si weyn loogu dareemo hase ahaatee dadkii ugu badnaay abid ee taageeraha ayaa waxaa u jaban dhanka ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyr islamarkaasina ka wareegay ka huleelay madaxweyne farmaajo hase ahaatee tartankaasi waxaa laga dareemay baraha bulshada islamarkaasi niyajab weyn ayay ka qaadeen kooxdii nabad iyo nolol waxaa muddooyinkii u dambeeyey hoosu dhac weyn laga dareemayay taageerayaasha dowladda nabad iyo nolol oo hogaamiyey madaxweyne farmaajo iyo ninka lagu magacaabaamay iminka guddoomiye ah siyaahayaha ra-iisul wasaaraha mahdi waxaana inta badan taageerayaasha nabad iyo nolol si weyn looga dareeman jiray baraha bulshada islamarkaasina gebi ahaantooda isku xirnaayeen taageerayaasha nabad iyo nolol oo muddooyinkii u dambeeyey sii yaraanaya ayaa mar qura hoos u sii dhacaya markii xilka laga riday xasan cali kheyr ee ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo lahaa taageerayaasha ugu badan islamarkaasina gebi ahaantooba 80% ee u jabay dhanka iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waxaa hadda laba garab u kala jabay taageerayaasha nabad iyo nolol kuwa oo u kala jabay farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya master kheyre waxaa sidoo kale jira taageerayaal niyad jab ka qaaday kala taga labada mas-uul kuwa oo dhinaca aan raacin oo shib ka soo hartay islamarkaasina la yaabanaa qaabka fudud oo ra-iisul wasaare kheyre lagu jabiyey maadaama markii hore ay ku faani jireen kheyre iyo farmaajo weligood kala tagi maayaan waa madaxdii ugu horreysay abid oo muddo wada joogaya islamarkaasina isfahamsan waa markii ugu horreysayna lagu taageeri jiray baraha bulshada ayaana si weyn looga dareemayaa hoosu dhac ku yimid taageerayaasha nabad iyo nolol iyo kala jabkooda waxaana hadda si hoose u soo xoogaysanaya taageerayaasha siyaasiyiinta mucaaradka ahi oo markii hore dagaal kala kulmi jiray kuwa nabad iyo nolol ayaa iminka intooda badan waxay u wareegeen mucaaradka iyo ra-iisul wasaare kheyre kala taga farmaajo iyo ra-iisul wasaare kheyre ayaa xitaa sababay in taageerayaasha labada mas-uul in ay ku kala tartamaan laagta iyo commentiga iyo sheerta la kala siinayo qoraallada iyo muuqaalada lasoo dhigo baraha bulshada ay ku leeyihiin labada mas-uul waa farmaajo iyo ra-iisul wasaare kheyre si kastaba ha ahaatee sawir haddii uu soo dhiga kheyro ama farmaajo uu soo dhiga inta badan waxaa la arkayaa 100% inay ku sii xoogan tahay laagta iyo commentiga ra-iisul wasaare xasan cali kheyre madaxweyne farmaajona aada usii yaraanaya islamarkaasina naceybkiisii ayaa sii batay taageerayaasha nabad iyo nolol ayaa ah kuwa si weyn loogu dareemi jiray baraha bulshada hase ahaatee waxaa sii muuqanaya in hadda hoosu dhacayaan ayna niyajab la soo darisay xaaladda kala guurka ah islamarkaasina taageerayaashii baraha bulshada iyo inta badan ee madaxweyne farmaajo ama nabad iyo nolol gebi ahaanba laga wada huleelay loona kala aaday mucaaradka iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre si kastaba ha ahaatee haddii ra-iisul wasaare kheyre uu lasoo tartamo madaxweyne farmaajo waxaa hubaal ah 100% inuu ka guuleysan doono haddii ay shacab noqoto madaxweyne farmaajo haddii ay xildhibaano noqdaan laga yaabee in madaxweyne farmaajo naftigiisa laga guuleysto dhinaca kale maxaa ka jira inuu iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ee fashilantay cismaan barre maxamed ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo sheegaya inuu iscasilay kadib war qoraal ahay uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka sheekh cismaan barre ayaa xaqiijiyey in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ahay islamarkaasina aysan waxba ka jirin arrintaasi been ay tahay waxaa halkaani ka xaqiijinayaa in warka baraha bulshada lagu daabacay ee sheegaya in casilaada uu yahay war been abuur ahi ayuu yidhi guddoomiye sheekh cismaan barre oo ah guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu u digay dadka qaar ee faafinayo wararka aan jirin si loogu jahwareeriyo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle ayaa muddo ku sugan magaalada muqdisho waxaana hakad ku jira howlihii baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle si kastaba ha ahaatee arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya guddoomka baarlamaanka maamulka hirshabeelle iyo madaxda sare ee maamulkaasi kuwaas oo marar badan isku qabta arrimaha kala duwan maaraynta si kastaba ha ahaatee hirshabeelle ayaa ah maamulka keliya ee ugu liitay islamarkaasina madaxdooda gebi ahaanba hoteelada ay degan yihiin cid joogta ahi ma jirta jowhar madaxweynaha hirshabeelle xamar ayuu joogaa ku-xigeenkiisa xamar ayuu joogaa guddoomiyaha baarlamaanka xamar wasiirada xildhibaanada gebi ahaanba halkaas ayay ka raadsadaan mishaarkooda dhinaca kale magacyada guddiga loo xil saaray baaristii dhacdadii xabsiga dhexe islamarkaasina uu magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha mahdi maxamed guuleed khadar kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk soomaaliya ayaa magacaabay guddiga baarista dhacdada shaqaaqadii 10-kii bishii 10-aad ee ka dhacday xabsiga dhexe oo shalay aheyd waxa uu magacaabay kow mudane xasan xuseen xaaji wasiirka cadaaladda guddoomiye doctor suleymaan maxamed maxamuud xeer ilaaliyaha guud ee qaranka xubin sareeye gaas cabdi xasan maxamed taliyaha ciidanka booliiska xubin sareeye guudo mahdi cabdiraxmaan aadan taliyaha ciidanka asluubta xubin
سرية قوت عبد الله بولة كمي حير إلالية قوت إيه محكمة إذا مدى حبين قاشان لسر قولت شيخ حسين آدم تليا حوق باريس تدن بيدا سي أي ديدا حبين حيك إي واجبات كدقة وحا حبناها قدقة سرية كو حسين لفريا إن أي سيدك دقا او هول قلان ونا قدق قلان باريس تدعدا دي كدعدي حبسيقا دحكنا كينان حبقار أهي أو دميستر سيدا أقول نقصها بدن أيو يري سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم حيدا نسا ايو كو ايدي ان اي فوضي سي ويرر في حبسي قد حي اسلام مركاسين رك شباب ايا حبسي قد ديسي سيكا سبها آتي ايد عروس ايو دو شكا ساري اسلام مركاسين وحا او شيغي حكومة دي دعدي او رئيس الوزارة حسن علي غير كباحي وزيري دي سو هاري بوب عروس ايو كو هايان قرق سوماليات سياسي عان كا اه اي ميال كادك عبد الرحمن عبد الشكور ورسم احنا مشرح مدحوينها قرن كلاوكوني كو الا باطن كا اوه قامي حسب قودجر oo maanta warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni darro ee xilligan uu dalka marayo isla markaasina boobka lagu hayo uu soo qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horeyntii ka hadlay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe shalay ee magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay in weerarkaasi la fududeeyay isla markaasina ujeeddo gaar ah laga lahaa siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si kulul u eedeeyay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA oo hoggaamiye Fahad Yasin isagoona ku dhaliilay in hay'adda nabad sugidda ay xubno Al-Shabaab ahay ka sii deysay xabsiga dhexe ee Xamar isla markaasina dana siyaasadeed ay ka leedahay arintani xabsiga dhexe ka dhacday waa qorshe nabad sugidda Soomaaliya ay ku sii deynaysay shabaab badan xabsiga ku xirnaa hub ayaana xalay loo geliyay xabsiga dhexe ayuu yiri sidaasi waxa yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame musharraxa madaxweynaha xilka 2020-ka siyaasiga ayaa sheegay in ay tahay mid aad looga xumaado wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare la'aanta ka jirta dalka xilligaani boob lagu qaato xilalka dowladda hantida dalka darajooyinka ciidamada qaranka sida isla markaasina waxa uu yiri labaatameeyo saraakiil ayaa si sharci darro ah loo magacaabay gabi ahaanba dastuurkii waa la jibiyay ayuu yiri waxa uu soo qaatay qodob ka mid ah qodobka dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu yiri xukuumadda mar hadday dhacdo marnaba ma magacaabi karaan xubno si kasaba ha ahaatee xalay ayay ahayd markii aan timina wasiirka arrimaha dibadda inuu qaraabadiisa ku tixay xilal sarsare oo safaaradaha dibadda ahi si kasaba ha ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidaasi naftigiisa waxa uu yiri xilalkii diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ayagoo dhacay ay sii boobayaan waxa uu sidoo kale sheegay hantidii yareed ee u taalay dowladda federaalka Soomaaliya wasiiradii dhacay ayaa sii kala boobaya dhinaca kale mas-uul ka tirsan maamulka beledweyne oo xalay si toosa loo toogtay halkaasina lagu dilay faahfaahina dheeri ayaa waxaa laga helayaa toogasho xalay lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka degmada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weerarka toogashada ahi oo ay fuliyeen rag hubaysan ayaa waxaa lagu qaarijiyay marxuum jeelle gaarana cabdulle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda xaawataako ee magaalada beledweyne wararka ayaa sheegaya in markii hore uu dhaawac soo gaaray balse uu ku geeriyooday isbitaalka beledweyne sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay baxsadeen raggii fuliya dilkaasi isla markaasina gebi ahaanba goobta ay ka baxsadeen waxaa sidoo kale goobta gaari ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano dheeraad ahi ka sameeyey halkii uu falka uu ka dhacay weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka oo ku aadan dhacdadaasi naxdinta lahayd ee ninkaasi lagu dilay ammaanka beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay faraha ka sii baxayay walow uu aad u fiicnaa waxaana ka dhacayay falal ammaan darro ahi oo u badan dilal qorshaysan iyo dhac xooggan oo shacabka loo geysto si kastaba haatee qolyaha ammaanka ayaa baaritaan xooggan ku jira isla markaasina soo shaaci doono dadkii ka dambeeyay dilkaasi dhinaca kale xal laga gaaray cabashadii shaqaalaha garoonka aadan cad ee magaalada muqdisho isla markaasina maalin dhaweyd banaanbax xooggan dhigay oo ka cabanaya nin ugandays ah iyo nin kenyaan ahay oo halkaasi xog ku haysto wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda soomaaliya mudane sadiiq xirsi warfaa ayaa shir guddoominayay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay cabashada shaqaalaha muruq maalka ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadan cad magaalada muqdisho ujeedka kulankani ayaa ahayd sidii xal kama dambeys ahi looga gaari lahaa cabashada shaqaalaha muruq maalka ah ee shaqo joojinta sameeyey iyagoo ka cabanaya shirkadda Fafori LLC iyo rag waaweyn oo ajnabi oo halkaasi maamula kulankani oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha marwo deeqa Yaasiin iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista mudane xirsi aadan Roble ayaa si wadajir ahi waxaa uga qayb galay xiriirka ururada shaqaalaha ee Festu
guddiga ka socda shaqaalaha muruqmaalka iyo maamulka shirkadda Fafuri LLC, dawladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la dhowro xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed annaga taas ayaa halkani inna keentay, ayuu yiri wasiir Sadiq Warfa oo la hadlayay guddiga ka socda shaqaalaha muruqmaalka. Waxaan la kulanay maamulka garoonka oo warbixin aan ka dhageysanay waxaa inoo xigay, ayuu yiri guddiga ka socda shaqaalaha cabanayay ee muruqmaalka, annagoo kadibna u yeernay maamulka shirkadda Fafuri oo ka howlgala oo aan u gudbinay warqad rasmi ah oo faraysa xuquuqda shaqaalaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir Warfa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in hadda xal laga gaaray cabashadii shaqaalaha kulanka maanta qabsoomay, uuna bilow u yahay kulamo lagu doonayo in xal looga gaaro cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya garoonka Adancadde magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyada oo gudanaysa waajibaadkeedii, waxaan shaqaalaha muruqmaalka ah iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ballanqaadayaa in xal kama dambeys ahi muddo toddobaadyo ahi looga gaari doono cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha dalkeena wuxuu leeyahay sharuuc cid walba hagaysa mas-uuliyadna saaraysa, taas ayaana la waafajin doonaa, ayuu yiri wasiir Warfa. Shirkan ayaa waxaa xigi doona kulamo xal kama dambeys ahi looga gaarayo cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka ahi, kuwaasoo hadda si rasmi ah ugu laabtay howlahoodii shaqo kadibna shaqo joojin ay axaddii lasoo dhaafay sameeyeen.